مدن الرئيس الوزراء صوماليا وحكومة فدرالة ولا يجلي ليه وتاريخ بدنيه ولا اسم بدنيه صوماليا بربر بدن بيسامرت وحيو باهن تاي وحين جاء ما قريب تشيرو صوماليا باهيد هذا يحقبت كذا وجو بدني ما أنت وحياي هجانك القيادة الراشدة وحلينا هجانكو حديث صومالي ذا وده صحة هجان في عن إسكو دوبلة ذا كشقية عدالة سمية الله له وعنزل شعبكو ما أنت وبسلاذي ويسوى كرتي دولة اللي أنت وحايتها وأنا ذي كما أدعلينا يا شغلها القوتين عليس كإذن سوى وجهي سيدا وحبضان يدنا بضان ودن كاللوغة ليهي فرقلي بضان او إيمان كرايسو دنا وحان ربنا إلا إلا عليو من نماذا يسكو دوبلنا شعبك صوماليا دالك يددك الله أرسيده سيدا وقبح لهايين عليس كإدباطة لهايستا يا شباب يا دبك يا كوايان مدن الرئيس الوزراء شعبك الصوماليات وحبابايا وسيد امانايا جيلكي كوسو تربيوبي كوسو اباوي كوسو كوري دوله دبا صوماليا ما انت ددك مغالا مركان دحمر ان مال دويد وحاد اد حسيسود لهيد دليره وبدين dalinyaradaasi ama qaxootinimo ay ku dhasheen iyo dagaalka iyadoo uu jiro ama xilligi dawladdu burburtay iyagoo markaas dhashay oo sanadiyo laba jira ya dawladdi Soomaaliya markaa hiniyaarkeedu u dhacay taa macnaheedu waxa weeye waxa lumaysa wadaniyadii shalay jirtay dawladnimadii shalay jirtay aqoonti dadku ay lahaayeen kuwa kale ee dhaxayna dibadda u baxayna نوال يوحو كوخال دمايا جنسيه دوليا نوكو باسبورك كلاه ووتو يوحو عرانا يا باسبور وحان وطا انو ريب دولت بلان هايو جنسيه كلو شاگانا يا شاگاشا دو جنسيه كلا شاگانا يا نين لبا ودن له ولبا كار لو بسكان نقونا يا شاگاشا راسي وامن مركز دبلغي يا بينينا ونقون انسيدا وفي عن يقفك سوالي وفي كري كري سيا دراد دو حان لها انت ولي دادكي هوري وحكا نوليين وقدو ياس عمر حيري ولها ان قرش سيقاد اولا نولانا ياوري عينا ماذا هادي جينا سببتو السير جتادي وشالا يقاني اللي واحي افريكا هايد يا واحي كود اغميين يا ماشي مريين يا ما انت واحي يالا وفرقي هادو دحيي سيلا دلاد دادو حالا يدن كربا واللوغة بها يا مسؤولين تصوالي دان كجرنو انا بلدان كان اسكود داينا انا نوهر سيدنو اولا ريحو اوهرين لووضو walla isku dayo dadku kuwa banaanka inay jireen in loo yimaadaan kuwa gudaha joogana inay dawladnimada dareemaan dadku cadaalad ay helaan waxbarasho la helo amni la helo shabaab oo ah culayska maanta inoo ugu badan waan ka maarmi karaa amisom iyo quwada sheeye laakiin inaga isxilqaankii baa inaga maqan inaan isku tashanno lafeena aamino wiilasheena aamino tababarka u baahan yahay aan siino kharashka wax kale aan ku bixinayn aan ku bixino ee kuwa boorsooyinka wata la siinayo taasaa waxay aad uga fiican tahay inaan siyaalo kale iyo ciidan kale oo sheeya tala saarana midaas amar baan uga fiican sidaa daraadeed maanta fulinimada la inoogu sheegi jirin kuwa inala dagaalamayaana waa Soomaaliya iyo roo kale lagu daray laakiin waxaad moodaa inaan inagu u baahanahay isku tashi dhab ah inaan sameyno Soomaalinimada waxaan marar badan ka hadlay amisom iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo Soomaalida intaba inay dhibaatooyinka ugu weyn ee jirta ay tahay la xisaabtan lahaan waliba aanu eedo u soo jeedinay dawladda federaalka oo ay ku yartahay xisaabtanka ciidanka amisom kuwa dhaqaalaha siiya maxay qabtaan shaqada laga sugeeyay away xagee loo socdaa ma la socdo in inta lagu xisaabtan iyagu waxayna weydiinayaan ay tahay awr ciidankii Soomaalida raaci laha inaan iyagana u hurno wiilasha ciidanka Soomaalida ee ciidanka wadanka ka dagaalamaya dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo baahidooda logistikada intaan iyagana u diyaarino
ay ku tala galaan Soomaalinimo iyo inay u dagaalo waxaan mar cid ka geysanayn inay jirin taan ka shaqeyno arintaas masuuliyadda dawladdu ay leedahay haq qaadato waxa jiray madmadow inta badan la sheegay hadda waxbarasho laga hadlayay amni baa laga hadlayaa wax badan oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ay tirsanayaan waxaan u maleynayaa iscaafis guud baa wuxuu ka dhacay garow oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu war hal iscaafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydho hoos aan u maydhno waa eray saxaba yahay tii bay qayb ka tahay gacmiyo hoos loo maydhay ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa walow waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira taana waxbaa nagala jira ha yimaadeen si fiicanna wadahadalkay ugu dhacay aad baan ugu faraxsanna laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garanay waayo dadku wax badan bay wax isweydiinayaan tona madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa wixii aan nimankan ka tabanayna ma dhammaatay hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaax harkiisa ma godlato nimanka dee aarkii baa ka dambeeya waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisi loogu tago isaga aan wadahadalka dhabta aan isla gaadhno wixii heshiisana aan soo qaadana haddii la hayraa laakiin mabdi'iyan wafdiga yimid ee ra-iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama waxa la iska weydiinayay mid walba sidiisaan isula meel dhignay waanan ku heshiinay waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore taa hadday noqotay markaa inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii xogaha ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo waxaan rabaa eray aada loo warwareejinaya inaan maalindhaweyd aan idhi aan ka hadlo maalindhaweyd baa hadal waxaa iga soo dhacay aada baan very emotional u noqday soo dhoweynta xooggeedee waxay la noqotay wax aada u weyn waxaas yidhi malaha ra-iisul wasaarihii may madaxweynihii ka weynaa baa jooga taasaa waxay keentay markaa inaan idhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda tiya waxaa la yidhi warar badaan laga turjumay inkastoon markiiba ka cudur daarto oon ku yidhi wuxuu ahaa hadal oo carabka uu sidaa u waxeeyey haddana soo dhoweynta aada u cuslaydoo waxaan isiri madaxweynihii baa jooga marka aan lafteeda argagaxu jira gadaal markaan fiiriyeena sawirkiisii baa saaraa markaa taa aada baan ugu sheegaya dadka warka inta badan raadraadinayahay waa iska macno darri weeye in loo jajawaabana sax maaha laakiin waxa dhabtaa ee laga hadlayo iyo waxa uu yahay in la fiiriyo asala mudana ra-iisul wasaare aada baan ugu mahadcelinaya adiga waftigaaga waxaan rajaynayaa reer jubbaland-na maanta amni hadduu jirana waa midka aada arkayso oo magaalada aan saan doonno u dhex maraynay soo dhoweyntana asal baan u nahay waxaan u baahannahayna waxa weeyaan dadkaani waa dadka adduunka xukunteen waa shacabkiinnii ha ku ekaanina filla soomaaliya waxaad ka gaabiseen oon hadda ka hor idinkala hadlay madaxweynahana waan la hadlay adigana waan kuu sheegay weliba dawladda federaalka dhagaxdhig badan bay leedahay oo aan aad u soconin waxaan idinku yidhi shirkii golaha wasiirada markii aad halkan lagu qabanayay ra-iisul wasaare xafiisya aad leedihiin dhista guryo dhisa safaarado shirarka aad doontaan ku qabsada furayaasha idinku aada leedihiin madaxtooyaha maaha jubbaland keliya state kasta xaruntiisa xarun federaalku uu leeyahay oo guest house leh oo guryo oo xafiisya leh inay ka dhisaan oo ayna shaqada dawladdu ku ekaanin inay xamar keliya ku koobnaatee ay noqoto mararka qaarkood hay-adaha dawladda iyo shirarka guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo inay ka dhacaan caasimadaha kale dawlad goboleedyada si shacabku ay u gartaan dawladda ay shacabka u yihiin iyo mas-uuliyiintooda ku waa yihiin laakiin maanta reer jubbaland haddaan reer jubbaland iyo mas-uuliyiintooda un kor taagan tahay madaxda federaalkaana t v sheegayoon ay ka maqlaan iyo qolo saxaafadood aada u sasawiraysa inay u qaataan dawlad kale inay tahay maxaa u diidaya an waxaan is leeyahay arrintaasi mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh waxaad dhagax dhigtaanna ka dhaweeya dhismo sameeya isku xidhka iyo dawladnimada iyo isdhexgalka waxaa asal u ah socodkuna inuu ku bato meelo aydaan u baahnayn in laydiin soo dhoweeyey iyo in laydin marti qaadiyo in laydinku waxyood gaadiidkeeda iyo guryaheeda iyo xafiisyadeeda leedihiin baad isteed walba ka dhisi kartaan iyo gobol walba
ina sida yeeshaan baan aad u soo dhaweynay manihin warka inta u badan ee tuuntuunka dowlad goboleedyada iyo waxa gooniya maya waxaan rabnaa aan marar badanna ka hadlaynaa sharci baan leenahay dastuur baa jira in isaga lagu dhaqmaayo waa shay aad u fiican dadku waxay ku heshiiyeen inay dhigteen baa asal u ah inay isaga ku heshiiyaan inay isaga ku dhaqmaan inuu isagu kala hago waa mid shay asal ah waan idin soo dhoweynaynaa waxaan rumaysannahay madaxweynaha qaranku inuu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya annaguna aan nahay xertiisii iyo kabiiradiisii iyo kuwii la shaqaynaya ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale marar badan shirkii iigu horreeyay aan ka qayb galay garowa waxaan aada u idhi magacyada aan kala bedelo oo bal aan ama madaxweynaha aan magac kale u bixino kolon boqor yar iyo wax nidhaahno ama kuwa isteedyada aan magac kale u bixino madaxweynenimada aan ka dayno oo dastuurka intii lagu qoro xataa magaca ha la saxo haddii kale marar badan madaxweyne madaxweyne waa lays odhan doonaa aad baad u mahadsantihiin waan soo dhoweynayaa reer jubbaland waxaan leeyahay dowladda in lala xisaabtamana ceeb maaha inaa annaga nala xisaabtamaana ceeb maaha waxaan kala tabanayna inaynu sheegnana waa sax madaxweynahana waana soo dhoweynaynaa awalle waan soo dhoweynaynay waanan u tegaynaa awalle waan tegi jirnay in la wada hadlo oo wixii dan ee dadka ka dhexeeya la isweydiiyana waa shay waajiba waxaan ka wada hadlaynana wax qof leeyahay maaha maanta aniga waxa laygala hadlayo ra-iisul wasaare xascali khayre uu jubbaland uga baahan yahay maaha wax reesha waxaan islaan ay leeyihiin iyo waxaan qaraabo kule wax dadka soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dalka soomaaliyeed waxaan iyaga weydiisanayna kala hadlaynana waa wax naga dhexeeya.